maareeyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta si rasmi ah u la wareegay lacag dhan 1,398,485 dollarka Mareykanka ah oo safiirka dawladda Shiinaha u jooga Soomaaliya maanta ku wareejiyay maareeyaha hay'adda Sodma. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda wasaaradda arrimaha dibadda qaaradaha Aasiya iyo Australia ugu qaabilsan safiirka Shiinaha u jooga dalkeena Soomaaliya iyo howlwadeeno ka tirsan hay'adda Sodma. Maareeyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa ka hadlay saameynta masiibooyinka fatahaaduhu ay geysteen ee hordhaca ah ee isugu jiraan dhimasho, burburka jidadka iyo buundooyinka, isagoo ka codsaday in taageero ballaaran Soomaaliya lala soo gaaro. Kaalin weyn ka qaadan kartaa dawladda jayna runtii waa ku mahadsan tahay. Waa dawladdii ugu horreysay oo si rasmi ah runtii nolosha soo xiriirtay. Maantana lacag kaasha runtii halkaan noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajaynayno inay kulleyna soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kalentoon ka sugayna waxaa ka mid a inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentoon runtii aad uga hadalna waxaa ka mid a in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxay si loo heli lahaa biyahan hadda marna la dilayo marna naga maqan meelihii biyo xireennadii iyo wixii sida loogu samayn lahaa marka kaalmaday hadda noo keenana aad ay noo anfacaysaa kaalmada soo socoto aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadan uga mahadcelinayna. Safiirka Shiinaha u jooga dalkeena Soomaaliya Fai Shengchu ayaa sheegay in gacan ay ka geysan doonaan intii karaankooda ah. And at the same time we also know the urgency of the matter and we have decided to provide sidoo kale anagoo ogsoon xaaladda degdega ah waxaan bixin doonaa 1 million oo cash dheeraad ah si loogu taageero dadaalada gargaarka masiibada waana sababta ay taasi muhiim u tahay waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo kaliya ma ahan xitaa Shiinaha iyo saaxiibada caalamka ayaa gacmaha isqaban doono si ay u caawiyaan taageerada dadaalada dowladda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ugu qaabilsan qaaradaha Aasiya iyo Australia Cabdisalaam Suleymaan Koodar ayaa sheegay inuu jiro dadaal ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan in mustaqbalka la maareeyo masiibooyinka webiyada iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay si dhow ula shaqeynaysay Sodma si bal xaaladan looga hortago oo ama xal loogu helo. Waan mar walba waxaan u mahadcelinaynaa garabistaaga iyo ay soo muujiyeen. Hadda shir baanu halka ku nahay aniga iyo guddoomiyaha iyo ambaasadorku waxaanu ka hadlaynay mar walba waxaan soo noqnoqonayna ma haysay inuu uga wada shaqayn doonaa wax waara. Ay ka mid yihiin in bridge la helo, ay ka mid yihiin in wadooyin la helo. Dowladda Chinese waxay mar walba muujinayaan oo diyaar inoo leeyihiin in aynu ka faa'iidaysano oo aynu fursadda aynu ugu garab siiyaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka Muqdisho.